cilmi baaristu waa geedi socod lagu raadiyo aqoon cusub ama lagu fahmo arrimo hore u jiray iyadoo la adeegsanayo hab nidaamsan oo su'aalo cilmiyeed la baarayo. Ujeedada cilmi baaristu waa in la kordhiyo aqoonta. Waxaa lagu ogaan karaa xaqiiqooyin cusub oo horumariya fahamka dadka ay ka haystaan adduunka ku xeeran. In la xalliyo mushkilado. Cilmi baaristu waxay gacan ka geysataa helista xalal wax ku ool ah oo lagu wajaho dhibaatooyinka nololeed, dhaqaale, caafimaad ama deegaanka. In la tijaabiyo fikrado. Mararka qaar, cilmi baaristu waxay xaqiijisaa ama beenisaa aragtiyo hore loo qabay. In la saadaaliyo mustaqbalka. Xogta cilmiyeed waxay ka caawin kartaa saadaalinta isbeddelka imaan karo, taasoo fursad siinaysa in go'aamo sax ah la gaaro. Marka la eego, cilmi baaristu ma ahan kaliya in la arko wax hadda jiro, balse waa furaha lagu furo horumarka, hal-abuurka iyo faham qoto dheer. Yaa ka faa'iideysta cilmi baaristu? Cilmi baaristu waa il faa'iido u leh qaybaha kala duwan ee bulshada. Dawladdu waxay ku salaysaa cilmi baaris marka ay dejinayso siyaasad, xeerar iyo qorshayaal horumarineed. Jaamacadaha iyo xarumaha cilmiyeed waxay u adeegsadaan cilmi baarista in la helo aqoon cusub, lana kobciyo waxbarashada ardayda. Bulshada guud, dadweynuhu waxay ka faa'iideystaan cilmi baarisyada ku saabsan caafimaadka, nolosha, waxbarashada iyo deegaanka. Warshadaha iyo shirkadaha waxay cilmi baaristu uga faa'iideystaan horumarinta adeegyada, soo saarista badeecooyin cusub iyo in si fiican u fahmaan suuqyadooda. Aqoon-yahanada iyo xeer nidaamiyaashu waxay cilmi baaristu u adeegsadaan marka ay doonayaan in ay gaaraan go'aamo macquul ah oo xog ku dhisan. Ugu dambeyn, cilmi baaristu waa adeeg bulsho oo si guud looga wada faa'iideysto, qof walbana wuu taabanayaa si toos ah ama si dadban. Cilmi baaristu ma ahan wax loo sameeyo buugaagta kaliya, waa aalad nolosha lagu hagaajiyo. Haddaba su'aashu ma ahan yaa u baahan cilmi baaris, waa yaase ka maarmi kara.